wasiirka cusub ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Soomaaliland Mudane Cabdillaahi Cabdiraxmaan Aare waxa uu warbaahinta qaar kood uga waramay qorshayaasha uga meel yaal sidii wasaaraddaasi uu u dhaqaajin lahaa. Guud ahaan wasaaradda waxa ay samaysay meelaha la isleeyahay maalgashigu dee ugu wacan yahay inay soo saarto qaybaha mudnaanta u leh ama eriyooyinka mudnaanta u leh in la maalgashado. Waxaa ugu muhiimsan in la maalgashado warshadaynta oo warshadihii yaryaraa ee wax soo saarka lahaa ay ka mid yihiin. Waxaa ugu iyaguna ka mid ah waxyaabaha in la maalgashado NDA dowladduna dhiirrigelinayso, wasaaradduna ay ka shaqeynayso. Waxaa ka mid ah iyadana macdanta oo waddankeena waxaa ku jirta macdan aad u tiro badan oo aad u fara badan oo in laga faa'iidaysto oo dadka iyo dalkaba looga faa'iideeyana u baahan. Marka waxaa kaloo ka mid ah beerihii oo dhul beereed aad u ballaaran oo wax ka soo baxay karaan ayaynu leenahay. Marka arrimaha noocaas oo dhan ayaa mudnaanta koowaad u leh guud ahaan qaranka, gaar ahaana ay wasaaraddu ay rabtaa inay ku hagto dadka ganacsatada ah ee muwaadiniinta ah ee dhaqaalaha haysta in ay maalgelin ay ku sameeyaan. Marka kulli waxaa noo qorshaysan arrimo badan oo ah inaan wasaaradaha shaqada haya iyo ganacsatada iyo waxa aan isu soo ururino si aan iskula jeexno jid maalgashi iyo arrimo maalgashi oo cad aan iskula jeexno. Marka kaas waa waddanka gudihiisa, waxa isaguna qayb ka ah maalgashiga in aan ganacsatada iyo dadka dhaqaalaha leh ee wadamada dariska iyo kuwa kale adduunyadaba inaan iyaga laftirkooda aan ku soo hagno waddanka oo soo jiidno si ay waddanka maalgashi ay ugu sameeyaan oo ay madanaysaa ay xoolahoogii u keenaan waddanka, isla markaa resourceska waddanku leeyahay ee kalluumaysi leh, ee macdan leh, ee cadceed iyo tamar leh, ee milix leh, ee madanaysaa aan lasoo koobi karayn ay markaa ka faa'iideeyaan oo ay xoolahooga geliyaan si uu innaga oo dadkii muwaadiniinta waddanka lahaa iyo iyagaba markaa uu anfaco. Wasiir Aare oo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi raaciyey: hadda bisha soo socota oo 4 December haddii ilaahay idhaahdo waxaan qabanaynaa carwadii warshadaha oo waddanka wax soo saar, warshadaha wax soo saarka leh waddanka oo dhan dhammaystiran, inaan iskugu yeerno insha allahu tacaala dhammaantood. Kulley ore waxa la gaadhsiiyey fariimo qoraal ah ayaa la gaadhsiiyey warshad walba fariin qoraal ah u tegi doonta haddii ilaahay idhaahdo loo qaybinaya. Laakiin iminkana waxaan uga faa'iideysanayaa fursadan in ay ogaadaan oo kusii talagalaan warshad walbana waxa looga baahan yahay ay tahay alaabta ay soo saarta iyo waxa ay soo saarto iyo qorshayaasha oo kolley xafiisku uu la wadaagi doono in ay markaa u diyaar galoobaan markaa u yimaadaan tiimka wasaaradda ka socdaana ay markaa soo dhaweeyaan waxa uga baahdaana ay u fududeeyaan haddii ilaahay idhaahdo. Marka taana ha ogaadaan warshadleydu haddii ilaahay idhaahdo. Waxaan jecel oo kale in ay dad kale oo maalgashadayaala laftirkoog inay yimaadaan oon ahayn dadka ajaanibka ah ee wadamada kale inooga imanaya oo kusoo marti qaadayna iyagana. Mudane Wasiir, deegaan ahaan waxaad kasoo jeedaa gobolka Awdal, halkaana dhowaan xisbiga mucaaradka Wadani ayaa xaflad weyn ku qabsaday, waxaana mas-uuliyiin badan oo xisbiga ka tirsan oo halkaa ka hadlay ay sheegeen in hadda dadka reer Awdal ay dhammaantood isku biirshubanayaan dhinaca mucaaradka. Ma isleedahay dadka gobolka Awdal ku dhaqan waqtigan xisbigiinii iyo weliba xukuumadiiba way ka jeesteen? Aad iyo aad baad umahadsan tahay Badri. Run ahaantii biyashubashada iyo dee taageerada xisbiyada waxa lagu cabirayo ay ku cabirayaan mucaaradka dee ma garanayo. Xaflad hool 10 mitra dee lagu qabtay oo la iskugu yimi laguma cabiri karo kolley taageerada gobolka xisbi uu leeyahay laguma cabiri karo. Waxaan ognahay kolley doorashooyinka ugu dambeeyey ee qabsoomay xisbiga kulmiye iyo oon aniga laftarkaygu dee musharaxiintiisii ka mid ahaa iyo xukuumaduba runtii waxay ka keeneen dee guulo waaweyn, markaa cod fara badan oo tiro badanna way ka heleen. Markaa 2 xafladood ama 3 xafladood oo dee meel lagu qabtay oo magaranaysaa dad lagu soo marti qaaday cabir ma noqon karaan lagu qiyaasayo taageerada uu xisbi kuleeyahay meesha. Xisbiga kulmiye gobolka Awdal waa gobollada uu ku xisaabtamayo iyo xukuumaddu ay ku xisaabtamayso taageero baaxadlena run ahaantii dee wuu ku haystaa, kamana walwalayo oo cabsina kama qabo taageerada iyo shacabka uu ku leeyahay iyo taageerayaasha uu ku leeyahay gobolka Awdal si guud. Gobollada uu xisbigu ku xisaabtamayo iyo dee xukuumadda ku xisaabtamaysa ay kow ka yihiin gobolka Awdal.
مركا كلي حفلت يو ده لو عبسي قال ما يحكون هذا يو يحس بقى منا بدري كوسار محمود تلفيش كسهان.